magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ayaa waxa maanta sidii ugu heerka sareysay loogu soo dhaweeyay wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka qaranka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici wafdigani ayaa waxa ku weheelinayay madaxweyne ku xigeenka gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Axmed Yaasin Shaacale ayaan leh soo dhaweyntani ayaa waxay ahayd mid si milga iyo sharaf leh ay shacabka reer awdal isugu qabanqaabinayeen maalmihii ugu dambeysay boqolaal dad ayaa isugu soo biyashubtay khayriyada magaalada Boorama kadib markii waqtiga laga hortagay dhanka iyo duulaadka magaalada Boorama gaar ahaan deegaanka Garyacaawl intaas kadib markii ay waqtigu Boorama soo gaadheen gaar ahaan khayriyada magaalada Boorama ayaa halkaasi waxa soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyay maamulka heer gobol heer degmo iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka awdal salaadinta dhaqanka inagu been ma iibinayno xaqiiq baynu iibinaynaa xisbiga kulmiye wax qabadkiisaan iibinaynaa waxaynu ognahay inuu maanta xisbiga kulmiye hormuud u yahay inuu bilaabo waddadii jabuutiya doorama isku xidhaysay dadku sameeyey axmed yaasiin shancada ayaa leh waxa soo saaray xisbiga iyo xukuumadda islaamka aad baan ugu mahadnaqay golaha wakiilada saysu ma garab qaadeen aad baan ugu mahadnaqay umaqaya sheekh axmed yaasiin shaacale ayaale garab ka qaashaa qaasiisa dhanka kale wax xusid mudan in iyaguna munaasabadani soo dhaweynta ahayd ee loo sameeyey wafdigani heerka saraa waxa ka hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland kuwaas oo shacabka reer Boorama uga mahadceliyey sida maamuustale ee ay uga soo qayb qaateen soo dhaweynta loo sameeyey madaxweyne ku xigeenka qaranka Soomaaliland aana ku simaa madaxweynaha dalka xisbiga kulmiye iyo xukuumaddu waxay nagu leeyihiin abaal weyn ninkaa Muuse Biixi wuxuu ku dhaartay oo Maxamuud Haaji ku dhaartay in Soomaaliland laga siiyo hawdal runtii sharaf iyo karaaba inoo wada tahay dhammaanteen waxaa dhinac socda madaxweynihii iyo musharixii madaxweynaha iyo rag badan oo golayaasha qaranka ka tirsan abaar weyn baa laynagu leeyahay heeldalo abaar weyn baa laynagu leeyahay waxa ayaa la isusi hubaan isku sheegno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku xigeenkiisa iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo u dhawaaday inuu qabashadii reer awdal walaalayaal ka jawaabay yaa mahadnaqsanay ee fursa kale raallo waxaa ka codsanaynaa oo ka doonaynaa marka ay ka jawaabeen inay codkooga iyo qalbigooda iyo qurubtooda sidaa ay kulmiya ugu dhegaysanayaan qabashada reer awdal iyaguna codka soo dhaweyntani ballaadhan ee loogu sameeyey magaalada Boorama ayaa sidoo kale waxay ahayd mid si gaar ah loogu soo dhaweynayay magaalada Boorama gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dalka xildhibaan Axmed Yaasin Sheekh Cali Ayaanle kaasi oo khudbad dareen taabad leh ka jeediyey khayriyada magaalada Boorama isaga oona tilmaamay maanta halkan noogu soo dhaweyseen guul taariikhi ah oo aad in badan kabayseen oo ilaahay inoo suuro geliyey inay gacanteenna soo gasho oo aynu ku guulaysanno mid ka mid a kuraasta dalka ugu awoodda badan taasaad u soo baxdeen nagu maamuusaysaan nagu soo dhaweynaysaa ummad baynu nahay dadgo baynu nahay dad waxa loo galay yaqaan baynu nahay in badan baynu ka hadlaynay inaynu qayb ka noqonno hay-ad kastoo dawladdu leedahay waxaynu ka hadlo walaalayaal dad caqli iyo cilmi ilaahay siiyey baynu nahay dad kala garan karaynu nahay ninka u xoqaya iyo ka u xiiraya Muuse Biixi Cabdi musharax madaxweyne ee xisbiga xaakimka kulmiye iyo madaxweyne ku xigeenka dalka mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo iyagu ugu dambayntiiba bulshada reer Boorama la hadlayay ayaa waxay uga mahadceliyeen sida diiran ee ay Boorama ugu soo dhaweeyeen waxaan u soo dhignay waad runtii golaha ugu yaraa
مستقبلك دليلي أنا ميعين ستي أنت لو تبرع ميعين وحرص دورنا والله بعد كان غيره هو هيسان وعفرين حرصوا كان سعد سوكرية سوكرية عبسي شخير كان هو مقرم فرين أول كتبه تصدق هذا رفق على نوع حوي هيسان رجع كسب حي isku soo wada duub oo xisbiga xaakimka kulmiye ayaa haatan waxa muuqata in taageerayaal farabadani ay ku soo biirayaan waayadii ugu dambeysay maadaam xisbigu uu bilaabay dardar xoogan oo la xidhiidha sidii uu talada mar labaad u la wareegi lahaa. Waa nuux kadiya telefishinka caalamiga Star magaalada Buurama.